السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدب إني سلامي ولا لا دمان صد وهذا ولا شيء صفي فرح باندي وحيدين كوسو قال هالكان سو كويك لأن كفائدة ستنا يا ربا إن شاء الله بوق أو أنكو قرنة طبعاً أو ثطبعاً كاسن إيهين طبعاً قف أو نلشود from 2000 مارك 16 نلشود كر أخاذي أو حدنا successful أه business كود أو كشاكين دونو وحيدين لجع لهذا وإذا كوسو عسما كفاح صد وهو فادي ما سيدو كله وحيدين كوا عسما إن كفا إذا ستان وقتها حدنا وإذا سو قلي اللينك جا بوقاسنا أمازون أيا كيلي كرتا ملك استو أجوكت سوماليا كينيا ودن كستو أكونوشا يوروب أستراليا Uganda melkasto aad joogsid buugas waxbu ku taraya waa buug oo aad ku deynaysid sababtoo ah waa la sagadeeyda maareeytay qofka markuu ma heli kartid qof kale hadii aadan arkin qof hore oo maareeytay wuxuu u sameeyay aadan ku deynin marka 10kaas oo aniga aan kamid ah qofka 8aad aan soo gali doono oo chapter kaasna qof walba chapter ayuu ku leeyahay chapter kastan wuxuu ka sheekeynaa kama sheekeynaa waxyaalo kale laakiin wuxuu ka sheekeynaa qof walba sidii uu noloshiisa kor u qaaday meeshii uu shalay joogay iyo meeshii uu maanta joogo iyo strategy ma aragta u shaqeysay strategy yani hormar uu ku marin noloshiisa waana loo baahanyahay waxaan ogtihiin sida ogtihiin qofka ma boodi karo wax ma aadi karo ilaa uu arko dad example ah wa ogtiin example kan waa very important ina ogaatid yani qofka horey noloshana u fiirso maanta haddaan qof kale buugiisa akhrin adigana buugaaga hadhowdi way kugu adkaanaysaa sida ku qori lahayd waxa ka qaadanaysaa example ka qaadanaysaa waxa ka qaadanaysaa qofkan ka waran in maxaa caqabadihii la soo kulmay noloshiisa qof ma jira adduunka inuu iska boodo hal mar dalada iska qabsado adduunka dhaqaaqeela ma jirto qof walba wuxuu ku imaadaa maxaa la yiraahdaa tartiib tartiib okay zakaria su'aashiisa ka jawaab muxuu buug ku saabsan yahay buugaas wuxuu ku saabsan yahay entrepreneurs waa dadka business people ma aragtay sida ay noloshooda u horumariyeen waxaa dhihi kartaa kala qofka noloshiina horumarinta markaan ka hadlayo either business ama waxay marka labaad ay noqon kartaa in qofka uu noloshiisa kor u qaaday oo ay ka mid tahay one second maya no sorry raalla ha walaal qofka waxa yiraahdaa stabil ibu samee it's okay buugu wuxuu ka sheekeynaa marka idin sheegaa qof walba oo maareeyta 10 kaas buu kamid ah dad waxa jir Australia joogo dad waxa ku jira UK nala joogo dad America nala joogo oo joogaana jirto 10 kaas qof waa different waxa ka helaysa tusaale af Soomaaliyeen hadan ku dhaah tusaale ahaan tusaalahaasna wuxuu ku fududeynaysa hadduuda hadarta ina business owner noqotid hadda oo kala fiiri dadka productive EBO kala Herbalife EBO dadka Alivery EBO dadka maareeyta their own business hayso baawrada ma aragtay ka shaqeysto kale qofka marka qaabka uu dhaqaaqay talaabada qaabka uu sameeyay ayay ka faa'iidayaan buugas ka faa'iideysta luqadda English ka ku qoran hada af Soomaali rabtaan insha Allah waa heli doontaan laakiin right now wa buug uu hore English ku qoray midka kale soo socdana wuxuu ku saabsanaan doona af Soomaali laakiin waa keligay إن شاء الله كفايدست وانا رقي 6.97 واي from tonight هدي tonight وكو دافو 15 باون نقونا مركو حاربا إنا كفايدستان especially أو إيبي سان المهين دادك يروب جوغو دادك أمارك ودما دك اللي جوغو كين دادك جوغو إنجليش أيو كوه اللان وحيالي إيجي سو يابي وحيد ما شاء الله دادك هنا لو قد حوغا واكا عرنا لكن سبحان الله لو قد واو ماشي أو كمل مريسيد أو نولش هذا بترافل مستفري كرتد دادن لو قد آن كوه اللين marka uu iibiyo ilmihiina businesska hatta mentality ay lahaanayaan teenage ka akhrin karo ilmaha waaweyn ilmaha yaryar sababta waxay ka qaadanayaan example ahaan hadda maanta kala buug aan maareeytay example aan ka akhrinayo kale wallahi waxyaalaha cajiibiya ku jiro aniga hatta aan ka barto every day I'm growing hatta every day inaan wax barto oo buug akhriyo nolosha ma ahaan karto adigoon wax akhrinin oo adigii maareeytay ma helaysid khibrad hore uma soconaysid so buugaas aan akhrinay khibrada waxa ku jira wallahi aad u cajiib ah oo khibradihiisana idin la wadaagi doono maareeytay ma YouTube channel oo hadertaan ah mastering power within oo aan one by one idin sharxi doono weegiba laba mar aan soo gali doono aan waliba kaga hadli doono three qodob oo hadda dadka businesska how to develop your own business maareeytay step iyo waxaan ka hadli doonaa lacagto kale how to save your money how to maareeyta lacagtaada adigoo reach ku noqon kartid adigoona ma aragtay step mentality reach mentality ma aragtay poor mentality ku bedeli kartid oo aad sameysan kartid reach mentality oo ah fikrad ah si aad ku hormartid sababtoo ah Soomaalidaana money waxa dhana money waa wax xun waa kan ma lacag waa happiness ka hadda ku jirtaa sababtoo ah dadan lacag hiisa xajka ma aadi kirtid hadaan lacag hiisa waalidkaaga uma tagi kirtid hadaan ma aragtay wadanka aad joogtid aadan shaqeysan waxa ma helaysid marka insha Allah 2017 ha idin noqoto tii indhaha idin furmo buugaasna tusaalooyin badan ayaa ka qaadanaysaan different people aadan uma hasantiin insha Allah khair idin wada rajaynayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh